بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نبدا وديال ميل كاستو جوجتان واحد كسو دواتان ورك عرب سي نيوز قلبداد وركيغا كو داون دونتان وها كاميدا علمي باريس اي سميسي عرب سي نيوز او لوغو اوغاداي سببتا مدحوين فرماتي اوغا جواب وايي سؤال لغا ويديي غوبلدا بريغا سوماليلاند برتميهي بشي تكتاي دولتا جيبوتي او خيداي حدكا او دخيه سوماليلاند wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo furay dugsiga agoomaha Burco oo ay dhistay hay'adda Kuwaitigu dawladda Turkiga oo xidhan in lagu eedeeyay inuu basaas u ahaa Imaaraadka Carabta daawadeen kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoona warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan u gudagalin waxaad ku soo dhawaataan qadarada ee bulshada ah idinkoon safar iyo socod aad gelin magaalada suuqna tagin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir tixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo dahabka ee halkan idinka muuqda hadaba ku xirnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aal laga weydiiyay gobolada Bari ee Soomaaliland bartamihii bishii tagtay inta badan dadka Soomaalida ahi waxay isweydiinayaan sababta uu madaxweynaha Soomaaliya jawaab uga bixin waayay su'aasha iyadoo dadku siyaabo kala duwan u fasirteen sababta uu farmaajo uga gaabsaday jawaabta su'aasheeda hase yeeshee sida lagu ogaaday Paris ay sameysay shabakada Arabsiya News sababta madaxweynaha Soomaaliya uga jawaabi waayay su'aashaas ayaa ku qotantay asbaabo siyaasadeed oo uu u diiday inuu si toos ah u soo farageliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliland waxa mareegta Arabsiyo Barista ay sameysay ku sheegtay waxa madaxweyne farmaajo qabanaya qaraar ka soo baxay urur goboleedkayga sanadkii 2007 kaasoo dhigayay in ururku ilaaliyo israacsanaanta dhuleed ee Soomaaliland qaraarka ka soo baxay igaad oo lagaga hadlay dadaallo urur goboleedka kaga qayb qaadanayo dib u heshiisiinta kooxaha Soomaaliya xilligaas iyo shirar loogu gogol xaarayo oo ku kala qabsoomay magaalooyinka Nairobi iyo Djibouti waxa uu qaraarku ka koobnaa lix qodob oo ay ku jirto mowqifka ururkayga ee ku wajahan Soomaaliland iyo waxa uu qorsheysan qodobada qaraarku ka kooban yahay intooda badan oo ka shidaal qaadanaya soo jeedimo iyo aragtiyaha siyaasadeed ee madaxda u sarreysa ururka IGAD gaar ahaan xogayihii guud ee IGAD ee xilligaasi Danjira Atlas Bashir Xamid oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Suudaan waxa arrinta Soomaaliland lagaga hadlay qodobka shanaad ee qaraarka kaas oo lagu amray in la ilaaliyo midaysnaanta dhulka Soomaaliland qoraalka arrimahan lagaga hadlay ee ka soo baxay IGAD oo aanu keenay shabakada xogaha sirta ee Wikileaks oo lagu baahiyay waxa kale oo ugu baaqay beesha caalamka in aanay qaadin wax talaabo ah oo ay ku aqoonsanayaan Soomaaliland balse si wadaagaan gargaarka iyo taakulaynta dhinacyada adeegyada bulshada qoraalkani waxa uu cadeynayaa in xogayihii guud ee IGAD ee xilligaasi Danjira Atlas inuu ururkiisu ixtiraamayo midaysnaanta dhulka iyo midnimada Soomaaliland qodobka quseeya arrinta Soomaaliland ee ku xusan qaraarka IGAD ayaa u qornaa sidan Ambassador Atila wuxuu sheegay in IGAD go'aansatay in aan lagu darin Soomaaliland wada hadallada nabadeed iyo in la ixtiraamo midnimadeeda dhuleed xilligan si kastaba ha noqotee IGAD waxa ay ku boorinaysaa beesha caalamka in aanay ku tallaabsan inay u aqoonsan yihiin Soomaaliland dal madax bannaan maadaama aqoonsigu khatar gelin karo geedi socodka nabadda beesha caalamku waa inay sii wadaa xidhiidhkooda Soomaaliland ee quseeya arrimaha bini'aadanimada sidaas ayaa lagu sheegay qodobka shanaad ee qaraarka IGAD oo lagu faafiyay hadal uu soo jeediyay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee xilligaasi Atala Bashir Xamid qaraarka ka soo baxay IGAD ayaa ka dambeeyay kadib markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin warqad uu arintaasi kaga hadlayo u qoray xogayihii guud ee qaramada midoobay ee xilligaasi
بان كي مون بشي تون اسند كلا بكوني دبدي ورقد مدحوين الظاهر ريال او قري خوغيا قرمد ميدوباي او احيد ميد او كسي براروجين هيو خليغاسي وحاو سعاد اوغو بندغي شروينها غولها لو دنيهي او فرمي افر معلومات كدب خليغا ورقد قري كنا بيغنيد 14 كي جون 2007 يدو شركاسي لغاغا حدلي اريمها سوماليا وحاو مدن الريال سيفا فاسن اوغو سو بندغي خوغيا غود ان غولو كو براروجسنادو جيرتانكا يا مدح بنانيدا سوماليلاند marka leega tixgelinta shirweynaha golaha arrimaha Soomaaliya oo aan fahamsanahay in la qorsheeyay 14 iyo 28 Juun waxaan warqadan u qorayaa in aan golaha u soo bandhigay tabashooyinka yaragtida jamhuuriyadda madaxa banaane ee Soomaaliland oo ku taala waqooyi galbeed dhulkaas oo ka tirsanaan jirtay jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya sidaas ayuu madaxweyne Daahir Riyala ku bilaabay warqadda uu diray xogayaha guud ee qaramada midoobay xilligaasi waxa uu madaxweynuhu qoraalkiisa ku sheegay in maxamiyadii Ingiriiska ee Soomaaliland la midowday Soomaaliya sanadkii 1960kii balse tacadiyo loo geystay iyo faquuq lagu la dhaqmay shacabkeeda ay madaxbanaanideedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991kii iyadoo wadan madaxbanaan ah kadib markii ay burburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu madaxweynuhu qoraalkiisa ku sheegay in aanu go'aankaasi ahayn goosasho balse uu yahay mid dib u hanatay madaxbanaanida Soomaaliland ee 60kii ka luntay 2005tii waxaa la soo gabagabeeyay xaqiiqda raadin midowga Afrika ka sameeyay sababtan taas oo qiraysa madaxbanaanida Soomaaliland aanay noqonin mid tusaale u ah dib u cusboonaysiinta xuduudaha Afrika ilaa 1991kii Soomaaliland waxay dhistay dimuqraadiyad xasiloon ayuu madaxweynuhu ku yiri qoraalkiisa waxa kale oo madaxweynuhu warqadiisa ku yiri dawladda Soomaaliland waxay si adag ula wadaagtay golaha amaanka walaac uu ka qabo anaasirta xaq jirka ah ee ku dhex jiray maxkamadaha Islaamiga ah ee Soomaaliya imikana waxaanu la wadaagaynaa walaaca ku saabsan nabadgelyo darada ka jirta Soomaaliya kadib markii laga adkaaday xoogaga midowga maxkamadaha iyo dhismaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu mudan Riyale warqada ku xusay Soomaaliland kala shaqeynayso golaha amaanka arrimaha ku saabsan xasiloonida mandaqada geeska Afrika isla markaana ay u rajaynayaan Soomaaliya inay noqoto waddan xasiloon oo ay daris yihiin hadii loo baahdana ay Soomaaliland iyadoo khibradeeda uga faa'iideysanaysa kala qayb qaadanayso dib u dhiska iyo heshiisiinta Soomaaliya waxa kale oo madaxweyne Riyale Xuseen inay xiriir darisnimo la yeelanayso Soomaaliya marka lagu guuleysto dib u heshiisiinta isla markaana ay u diyaar u yihiin inay wada hadal la furaan marka ay dawladdi ka dhalato dalkaasi mudane Riyale waxa uu warqada ku xusay sida ay Soomaaliland u aragto suurtagalnimada aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka waxaanu ku yidhi warqada dawladda Soomaaliland waxay si buuxda uga warqabtaa in helitaanka aqoonsi caalami ah oo beesha caalamka ka hesho ku xiran tahay inay marka hore ka raadiso Afrika dhexdeeda waxaanu ka shaqeynaynaa inaanu qadiyadda Soomaaliland gaarsiino oo ku faafino Afrika iyo in lagu wargeliyo midowga Afrika oo arrinta la gaarsiiyo shir madaxeedka midowga Afrika ee ka dhacaya Accra ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu ka codsaday golaha amaanka ee qaramada midoobay inuu si gaar ah u tixgeliyo madaxbanaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliland Soomaaliland waxay codsanaysaa taas iyadoo oo loo marayo siyaasadeeda iyo jawaabaha laga bixinayo xaaladda Soomaaliya in golaha amaanku qiro jiritaanka iyo waxa ay u baahan tahay Soomaaliland oo ah inay tahay waddan ka madax bannaan waxaanu ku boorinaynaa in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya guud ahaan aan la xallin karin iyadoo tirada lagu darsan arrinta Soomaaliland sidaasi ayuu mudane Riyale ku yiri warqadda uu qoray xogayaha guud ee qaramada midoobay xilligaasi Ban Ki-moon Hukuumadda dalka Djibouti ayaa xidhay xadka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo cayiman sida lagu shaaciyay amar ka soo baxay hukuumadda dalkaasi. Amarkan digreetada ah ee hukuumadda Djibouti ayaa ka soo baxay madaxtooyada kaasoo uu ku saxeexan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel. Waxaanu amray mas'uuliyiinta difaaca arrimaha gudaha caafimaadka inay fuliyaan amarkaasi. Sida lagu xusay amarka xayiraadda waxaa lagu sababeeyay xidhitaanka xadka ay Soomaaliland la wadaagto Djibouti mid ka dhalatay sababo dhanka caafimaadka ah ka
kadib markii laga helay qaar ka mid ah dadka dhanka Soomaaliland ka tagay ee galay dalka Djibouti xanuunka COVID-19. arrintaasi ayaa sababtay sida lagu sheegay 15 maalmood oo ka bilaabmaya maalinimadii shalay ee 20ka Oktoobar in la joojiyo isku socodka dadka ee Soomaaliland iyo Djibouti. Dadka ka tallaabaya xadka Soomaaliland iyo Djibouti oo baaritaanno caafimaad la mariyay ayaa laga helay xanuunka COVID-19 iyadoo tiro 20 ah oo ka tagay dhanka Soomaaliland xanuunkaasi sida ay sheegeen dowladda Djibouti laga helay. Assalamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmah. Walaal ka waran adeega hoteelka sidee lagu adeegay? San doonin ka badan balay ugu adeegay. May wallahi hooyo wali maan helin gaari laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuma ka sida darted baan u raali. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan oranayaa bal halkee istaan igu dhawey. Taa anigu bariga wadanka igu dambeysay markatooyo iyo waxan ku wada baabuur baasa loo raaci jiro daan garanayna meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogti. tada kala da ku ibraan istaamihi maxay ahayd istaamadi ibraan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaamiye istaaniyo dadahaa ku dilniya madan xan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigu halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halkaa tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhixisan ka dalmanaya telefoonkayga dhixisan ka dalmanaya waa tabti halkaan ku anaa imika tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store ka mobilkaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store ka mobilkaaga application ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo gali taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information ka ticket aga dooro lacag bixin dooro saad ama ii dahab dooro nambarka ama gali nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg ticket kaaga kaaga darna xitaa kaliya tamahaabke website ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed ayaa hooyo taynamadi hoteelka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu igu imanaya walaal waa bariga galbeed waan inaan gubar taagan ma durtaba daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeya xilli tabinteena wareed intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono dhammaantay wax nigee tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh